garaad jaamac garaad Cali ayaa waddanka Mareykanka doonaya inuu qabto waxana uu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya inkastoo ay jiraan dadaallo ay wadaan dad ay isku deegan yihiin oo qorshahaasi lagaga badbaadinayo waxaase la filayaa inuu guuleysto rabitaanka waddanka Mareykanka laba eedood oo waaweyn ayaana keenay shakhsiga kan in Mareykanku dabagal dheeraad ah ku sameeyo waqtigan xaadirka ah ka xayiro safarada dibadda waxana koob ka ah magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Soole bariga Soomaaliland ku taala dhacdooyinkii uu ka geystay waxana sii dhiri gelinaysa isaga oo markii horeba ku jiray liiska ay Mareykanku fiirada gaarka ah ku hayaan talaabooyinka adduunka mamnuuca ka ah ee uu shakhsigani ku kacay iyo xayiraadda lagu soo rogay ayaynu la warbixinteenan ku soo koobaynaa calan sidaha xulufada bariga Sool qaybo ka mid ah garaad jaamac garaad bilowday ugu dambeysay dhexda baalanay mowjado qalalaasi ah oo uu ka ogaayay magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ayaa adduunku si weyn isugu hayay isagoo baasaboor Mareykan ah haysta sidoo oo kalena wax ku soo bartay ayaana sanadihii ugu dambeysay waxa uu ku noolaa magaalada Saaxdheer oo hoos timaada gobolka Sool taasina waxa keenay waddanka Mareykanka oo dabagal dheeraad ah ku sameeyay si weyn isugu hayay talaabooyinka uu qaadayo Mustar Jaamac ayaa sanadihii hore siyaasadda iska ururin jiray marna Soomaaliland ayaa ba heshiis dhex maray isagoo la socda Allaha uu naxariistay Professor Cali Khalif Galayn garaad jaamac oo aan dhinacna u dhaafi jirin magaalada Saaxdheer ee hoos timaada gobolka Sool ayaa xiisadda magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool si weyn ugu lug yeeshay waxaa loo tirinayaa oo sida ila wareediyo xuquuqaan iyo xaqiiqiyeen warbaahinta xuquuqaal ugaarsigii dadkii magaalada Laascaan iyo kicinta shacabka taasi oo uga dan lahaa jaan siyaasadeed iyo jaranjaro uu kaga mid noqdo Soomaaliya hoggaankeeda ugu dambeyntiina waxa uu fuliyay garaad jaamac garaad Cali qorshihii uu ka lahaa magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool waxana uu galaaftay dhammaanba noloshii halkaasii ka jirtay iyo shacabkii halkaasii ku noolaa lixdii bilood ee ugu dambeysayna qalalaasi isdaba jooga oo uu horseed u yahay ayaa ka socday magaalada Laascaan inkastoo ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ay xakameeyeen isaga iyo xulufadiisa waddanka Mareykanka iyo wadamada reer galbeedka ayaana dhaqdhaqaaqiisa iyo talaabooyinka uu qaadayo si weyn isugu hayay garaad jaamac garaad Cali ayaana waxa lagu soo rogay xayiraad dhinaca socdaalka ah oo markii horeba keentay inuu ku sugnado tuulada Saaxdheer duubabka siyaasiyiinta isu bedelay ee bariga Sool ku abtirsada ayaa waxa ay bilaabeen dhowaan qorshe ay dhaqaale ku urursanayaan kaasi oo ay ku gacan marinayeen dadka ay isku haybta yihiin meel kasta oo ay joogaan warbixinta ayaa si weyn uga gaabisay muddooyinkii ugu dambeysay xiisadda magaalada Laascaan markii ay arkeen inaan lala wareegi karin gooj cadde oo ah fariisinka ugu weyn ee ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland intaasi kadibna howlwadeenada uu hoggaaminayo garaad jaamac garaad Cali ayaa waxa ay go'aansadeen inay gacan mariyaan dadka inta ay isku haybta yihiin qorshahaasi isaga oo u socda ayaana waxa uu tagay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya oo waqtigan xaadirka ah Mareykanku u doonayo inuu ku qabto hase yeeshee xubno ay isku deegan yihiin oo qorshahan la waday kana shaqeeya safaaradda Mareykanka ee ku taala magaalada Nairobi ayaa doonaya inay badbaadiyaan lamana oga inay ku guuleysan doonaan iyo in rabitaanka waddanka Mareykanku uu suurtageli doono Soomaaliland ayaana halka waxa ugu jira jaanis weyn maadaama uu caalamku la fahmay shakhsiyaadka qalalaasaha magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool horseedka ka ah wixii wararahi ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinteena soo aadan ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed